بسم الله الرحمن الرحيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. واني احمد نور محمد عبد الله وسلسلة دي مانديق كربا كحرا صوماليا اسكاله. walaalayaal sida aad la socotaan ra-iisul wasaaraha ummadda soomaaliyeed meelo fara badan ayuu siyaasadda dalka u wajahay oo u aaday, hadday Kenya tahay iyo haddeeroo dalka Masar uu aaday. mid walbana maadaama ummadda Soomaaliyeed rag iyo dumar gudo iyo dibad meel kastoy joogaan la wada jecel yahay, loo wada heelan yahay, wax allaale wixii sharafta iyo karaamada iyo milgaha iyo magaca ummadda Soomaaliyeed wax u taraaya rag iyo dumarba in la jecel yahay, in dhegta laga maqlo. wax garadkii ummadda Soomaaliyeed haddaanu ka mid nahayna, waxaanu ku talinaynaa cid kasta ee adduunka joogta inaan nabadgelyo, degganaan, xasilooni aan kula dhaqanno, wax kula qabsanno, tii la wanaajinaysana wanaaggeeda aan ka soo dhalaallo, tiina xumaynaysana aan nidhaahno war naga joojiyo xumaantiina. hase yeeshee arrimaha siyaasadeed ee ka dhex dhacaya dowladaha jira adduunyada maantay inaan mar walbaba dhexdhexaad aan ka istaagno sidii rasuulkeenna uu yidhi عليه الصلاة والسلام: خير الأمور أوسطها. وحو البابا أمور كستبا دحدحات كذا أيا وناكسل أيو يري النبي جن عليه الصلاة والسلام. مدح وينه أن ما أنت تشوغه محمد عبد الله فرباكرا وأمدو لبنت وين مقع وين ملقاها وين هيبدا وين ugu soo jiiday ummadda Soomaaliyeed markii qadar iyo dadka walaalaheeda ee Suuudiga iyo Imaaraadka iyo Masar ay ka hor yimaadeen, annagana ka hor imaada ay nagu yiraahdeen ee u diiday ee uu yiri aniga laba dad oo walaala ah ma kala dhexgelaayo dowladda dhexe ee ummadda Soomaaliyeed way ku saxsanayd, guusheediina waa la helay, waayo codkii rasuulkeenna calayhi asalaatu wasalaam ka soo baxay ayaa madaxweynuhu wuxuu raacay khayrul umuuri awsuduha, isagoo halkaas ka taamila qaadanaya, ka tusaale qaadanaya, ka aragti qaadanaya ra-iisul wasaaraha iyaga aan jecel lahay Maxamed Xuseen Rooble. marnaba dowlad dowlad kale ka sheeganaysa garab ha siinin, gaashaan ha siinin, arrimo fara badan oo ummadda Soomaaliyeed horta
la wada diiday faa'iidadeediina la arkay oo magacii iyo maskabkabkii iyo qiimihii ummadda Soomaaliyeed oo dhulka lagu jiiday Tigreegu ku jiiday laga toosiyey laga kiciyey la tusiyey Soomaaliya waxa ay tahay oo dalka Soomaaliyeed Kenya iyo Itoobiya ay siday rabeen ugu cayaarayeen madaxweynahana uu arrintaas iyada ah u diiday oo uu yiri sumcadda ummadda Soomaaliyeed laguma cayaari karo. Adigana waan filayaa haddii Ilaahay yiraahdo arrimaha faraha badan ee xirxiran ee milgaha iyo magaca ummadda Soomaaliyeed qarannimadeeda, islaamnimadeeda, mu'minnimadeeda iyo garashadooda wanaagsan ee cariiqa ah in mar walba aad ku tallaabsato cidna inaanan annaga cadow la noqon. Hadalkaagu ha ahaado wixii iskhilaafaad ah waynu dhexdhexaadinaynaa. Taas baa xaq ina ku ah, hase yeeshee labadii biyo hoostood iska haraatiday ayagay u taallaa. Qodobkan marka halkaa uga baxo, waxaan soo gelayaa walaalayaalow ummadda Soomaaliyeedey, bal maskaxdiinna fura, dad islaanaan nahaye caqligiinna fura, war cirka yaa iskale Ilaahay, war dhulka yaa iskale Ilaahay, war waxa dushiisa lagu uumay yaa iskale Ilaahay, war xukunka inuu socdo loo baahan yahay waa kan Ilaahay. Annagoo wixii noo qoran yihiin oo kutubka qur-aanka ay ku qoran yihiin marnaba yaan laga leexleexanin wixii kutubka qur-aanka ku qoran. Annaga dad islaanaan nahay, dad mu'miniinaan nahay, wixii islaamnimadana la ku faray mu'minnimadana la ku farayna kutubkay noogu yaallaa. Wataa dimuqraadiyadda yadii marka, wataa jidkaan raaci lahayn marka, wataa meeshii Ilaahigii weynaa oo waaxidka ahaa uu hadhow camalkeenna ku xisaabi lahaa, waayo waxbaa layna amray waxna waa layna ka reebay. Wixii layna amranay inaan qaadanno, wixii nala ka reebayna inaan ka hadlo. Ujeedadaa waxaan ka wataa baalkan la yiraahdo jenderka oo ah sinjiyadda dhediga iyo labka iyo dimuqraadiyadda lays hoos gelin, waa mid salka dhulka ka siibaysa oo ka bixinaysa xididada diinta Islaamka ayaa la doonayaa meel kastaba meeshii nala ka soo geli karo in nala ka soo galo. Waxaa la ogaaday, waxaa la fahmay, waxaa la dareemay bini'aadamku saddex waxyaabood inay jecel yihiin: kow, lacagta iyo hantida waa jecel yihiin; labo, waxa ay jecel yihiin madaxnimo, haddana inay ku sii waaraan madaxnimadaas. Waana arrimihii uu Ibliisku jannada uga soo bixiyey Aadan iyo Xaawo. Midda saddexaad waxa weeye, war xor baa tahay, waxaa rabta suubi ayadoo la dabool, ayadoo la tirtiray, ayadoo la xaaqay. Wax allaale wixii qur-aanka ku yiilay iyo wax allaale wixii axaadiista nebiga ku yiilay
عليه الصلاة والسلام أدو كبر كيا لوريجي يونايتد نيشن با وحي لوريجتي أولا يري وا عالم كيونايتد نيشن كشرعية كصبح نظامية كصبح وحيابها لقاري وحيابها لقوي عالم كو دوني دان سيد الله ودايو مقو أميان مكة تليار وحكى لي يكتل كران نبت قال يديس إس أورنتيس وناجيس وحي لسان قادي كرا يدين تيسلانكا إن أولادها اللي تشوتيو إن هوب كلا بابيو إن هو الباب حقي سلعليو وحيابها نوع عاصة وويل عبدال دين تيسلانكا ويقبتها لكن نبى نوح كده يا يا ناق با ناق وح كده يا يسا قبل دي مهر كحلال كله صار ورسي والله يكف صدي أنا قعدنا الربيل نكوا يكف صدي وانا قمدا لقى من غوريي دلال كشيشي إيه اللي تجي لنا أركي أفكار فكرة ده لا يستوصي اللي دون أيوه إن لحين الدسيبه دين تيسلانك يا حديث النبي أمت بادية لين كدقو أول بان هوري وحلو يري خالي كامن نقول أيان يهود إيا النصارى إلى أتكرر على النبي محمد تتكو ده ولن ترضى رالي كمان نقول أيان أيا إلهي وينا وواحك هايري اليهود والنصارى إلا تبع مركا وحنيني شيقيا إن أن إلى شنو دين تإسلانك حب كذا يا نظام كذا إلهي ناس طريقة ونقو فري إن نرعله نرعنه وحن سوق ليا ونقو إيمان ليا هدا دني يا أحمد مذوبي وحان فيليا معارض كي ايجا ايدا يي ايجر دهرلا ان دالا انت حساب ليدا ودب السعودي ميره هذه اني ما انت قرر ليار وحاوية لبدي حق درو كويشيسة حق ايا اسكو الدرا هورانا واينو كوشاقي معارضة وميشا اتكاقفتين وحاوية يديكو وحبها يسن ايا دادو وحليه ادبر عدير اسلام مركاسنا هذا القوضي عدقارتين وعرورتي ندلا هو يويكي ندلا ايلكي ندلا بابية مركزة هب لايني كسو قاضي كسما يو يو قروي ولا يرقب صدو دادكي نكولا ايا ووحي اللو كيتو حمر وكدعي الى داد بدا نفتو دي عيوايين سو مالدو واحد ترادا تلادا لشوقين والغرف هذا حان إذي الشيقية ويدا عضي نن على لننك حكو نجورا يانا مركا اقوه الرئيسة وينو كفكرا ان امد الله شقينا ايو نن مسوق ماسوق ايو نن قريا كقادنا ايو نن ادو كسوب صرا ايو نن مالو
adeer rayaal uma rablo nin saasa inuu dalka madax ka luqdo, nin ka sharafta iyada iyo magaca iyaga iyo haybadda iyada celinaya ee ummadda Soomaaliyeed oo walaalaha ah oo halka qoys ah aan kala saarsaarayn, isku midna xaqooda u siinaya. Soomaaliduna waxay tiradaa bilis xur baa deeqda, rag cadaalad waayaa sidii cawsha kala yaacyi. Dad isku dirdiraya, isdila dhahaya, isbaabiya dhahaya, sharaftii islaanka ku cayaaraya, hantidii ummadda lacaya, qabyaalad iyo qurun ku dhaqaya. Waxgaradka haddaan nahay rag iyo dumar, gudo iyo dibad, kulli waa ka soo horjeednaa naga daaya. Gabagabihii, Mustafa Cagjar khudbadii qiimaha lahayd, darajada lahayd, wanaagsanayd ee uu sheegay waxa weeye, maalin alla maalintii ugu horreysay oo uu hadlay ayaa waxaa yidhi war ninkaasi waa nin wanaagsan la socda, ninkaan carabka ku dhufto oo aan yidhaahdo waa wanaagsan yahay, bal daba raaca bal arka. Cumar finish baan ku yidhi, waxaan ku yidhi Cali Maxamed Geedi, Cabdullaahi Sheekh, haddee maanaa tiri kara malaayiin, Maxamed Cabdullaahi Farmaajana waxaan idhi adduunka intaa ku noolayn, gaala iyo muslim meel kastaba ha ahaado, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, madaxweyne ka wanaagsan oo soo maray ma jiraan yidhi. Xataa ha lagu daro Allah u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, asagaa ka fiican, waayo qalin iyo warqad cad ayuu la yimid. Maxamed Siyaad Barre ciidamu haystay hubaysan wax walba, ninkaani waxba ma haysan. Asagaa ninkaani Ilaahay garasiiyey dhallinyaradii ayuu kulli ciidan wada geliyey. Maantana ummadda Soomaaliyeed milgaheedii, magaceedii, sharafteedii, haybaddeedii uu soo celiyey, dhulkiina qurux badlay siiyey, shaqaalihiina mushaar siiyey, ciidamadiina tiradooda iyo tayadoodoo badanaysa mushaarkooda ay qaataan, caalamka oo dhanna ay cisho waayeen afkoodii. Ingiriiskiibaa ammaanay, Maraykankiibaa ammaanay, Turkiga iska dhaaf, dowlado fara badan iska dhaaf. Intaa waxaa la leeyahay war ninkan Mustafa Cagjar marka waxaan leeyahay walaale, dadkan ku garanaynin ayagay u taallaa, laakiin khudbadaadaan dhegaysa kulligeed heer saray ahayd. Tigreegu dadkeennay baabi'iyeen, Tigreegu waa midkii ka sameeyey magaalada jigjiga jeel ogaadeen, ninkii Soomaaliyeed oo halkaa madaxda ka ahaana ayaga hadalkooda horaan u sheegay, uun buu raacay, xukunna wuu u jeclaa. Maxamed Cumar sidaasuu ahaa. Waxa weeye magaalada Xamar baa inta Tigreegu yimid wixii loo keyto uu ka soo biyey. Ilaahay xoogga iyo talada iyo ra'yiga iyo awoodda kama qaade eh, dadkii Xamar joogay haraate afka uga dhufteen oy ka soo saareen Tigreega ciidamadiisii hoogayo baaye iyagoo leh ayay ka soo carareen. Kala qaybintaadna ummadda Soomaaliyeed iyo dhibaatada iyo walaahowgana waa dadkii lagu abuuray. In allaale inta hadda ay maqlaysa ee Soomaali galbeed joogta ama gudaha joogeen ama dibad ha joogeen, ninkaas Mustafa Cagjara raac iska dhaafa kala saarsaarka iyo qabiilka iyo cadowga aad dabada ka wadataan iyo weligeed iyo alleheed layska daba socdo, ha la raaco ninkaas. Anigu dhagax buur baan ku dhashay, nin dhagax buur ku dhashay ayaanahay, Soomaali galbeed ayaa ku dhex dhashay, xuduuntaydii ay taallaa. Waxa weeye weligeed iyo alleheed hoogayo baayay miyaa lagu jiraa, miyaanan reerka la dejinaynin. Horey baa inii NLF
iyo maamulka ka jira jigjiga. Maalintii aad timaadeen Nairobi ee khudbada aad akhrinayseen baan hadalkaa idhi, war midooba oo isku xirba hal isku dhuqda. Ninkii muxuu yidhi, casho noolba reerkaagan oo col iyo laayaana ilaan coodku kuuguma bato caana kama maashid. Warwarigeedba ma dagaal baa lagu jirayaa? Ma hoogay baa lagu jirayaa? Ma baay baa lagu jirayaa? War ninka kursiga haya ku baritaara, ku garab siiya, kursigaan uma qaybsamo, nin baa ku fariisanaya, nin allaale ninkii ku fariista, walaalayaalo garab siiya, ninkaanu waaba wanaagsan yahay, waa nin fiican. Soomaaliya ha ka baxdo dagaaladan iyo wareerkan, ha ka baxdo ilbaxnimo iyo garasho ha gaarto. RFD sidaasaa la rabaa, Soomaali Galbeed sidaasaa la rabaa, Jabuuti sidaasaa la rabaa, Waqooyi sidaasaa la rabaa, Koonfur sidaasaa la rabaa. Waxa weeye waxeedii oo dhan baa waxay noqdeen dagaal iscaygsad, qabyaalad, hinni hinni, xaasidnimo, dabaroor. War goormaan ilbaxaynaa? War goormaan wax garanaynaa? War goormaan xisaabtamaynaa? War goormaan caqli yeelanaynaa? War dowladaha adduunyada boqolaal kun oo dad ah oo kala duwan ayaa ku dhex nool, nidaam iyo sharci baa lagu kala socdaa. Annagana nidaamkii ugu fiicnaa ee kutubka qur-aanka ahaa ayaa ina dhex yaalla. Intaas la waad ogtihiin masaajidyadaad gelaysaan, wax idinka masaajid gelin badan ma jirto. Qur-aankii baad dhegaysanaysaan, wixii oo dhan baad la socotaan. Haddana waa maxay? Waa xibru calal waraqa. Qur-aankiiba waxaad ka dhigteen waraqo keliya wax lagu dhigay oo aan qiimo lahayn. Waxaan idin leeyahay, Ilaahay haynu hanuuniyo, Ilaahay waxaynu tuso, isku xirma, ilaaliya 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 ummadda Soomaaliyeed, maamuladeeda ha la ilaaliyo, hana la isku wada xirmo. Ina ka dhigana qabyaalad iyo qurun iyo balaayo, magacaan Soomaaliyeed baa lagu dhergi karaa oo haybad iyo sharaf iyo karaama leh. Ha la ilaaliyo Soomaalinimada iyo dhulkeenna barwaaqada ah oo Ilaahay la siiyey. Assalaamu calaykum waraxmatullah.